دادك دايرتا يكونو الحافظة الشيذة هاي مغالا دا هرغيسا يهي وحي عباشو حوغين كموتيين بيلان تكترتا حافظ داسي سيدو كلان وحي شيغن دادك كونو الحافظة سيني كترتو نظافة درو وعين انتاسي كوسي درين دادكانين لغر ردونو حافظة يمين كدقي يهين الشيذة لونا ردونو مغالا تمعار واني كيرين عبيراتي وحد ليالا وغودن بينا وحي حكومة دا سومالي لان يدولو دو سي مغالا دا هرغيسا كعود سادين إني هوسو يغان دادك dayrta ay ku nool xafadaasi ashadayda waxa weeyi agoon baanahay agooma yar yar baanahay waaye agooma yar yar baanahay wax aliye wax la i qabtay ma jiro calanka iyo dawladda hoos jooga hadii alla laga helo magana waan ohay hadii alla laga helo allah daryeel maxaa ku haystaan wax aliye waxan ku haystaa ma jiro wixii ma soo gaaray bay biyana ma soo gaarin milix dhanaanana kuma qabnay wixii alla nasiiyay ilaahay noo qoray cunna waxba odayaashayadina way wax iska wadan dhinteen wax halgani ma jiro wax noo dhaqdhaqaaqa ma jiro dawladdu hoosimeedintii maadaa mayna maanu arag hooyo cilidina caawisaa ma jirto maya ma hayno wallahi billahi magacii ilaahay tusbixii hooyo waka allah ku barakee salaadiga may tabin maanu arag allah inaad barakeeyo annaku waxaanu nahay 150 kaanu naala hooyo sideetan kiibaan soo degay halkaa anigoo agoona caruur yaryar sidaa u jiidaya ayaan soo degay maantana geedaan ka ahay iminkana waxa la leeyahay waxa laydinku tuuraya naaso hablood marmaraya guddi weeyaan annaka guddi maliye haba yaraati naloo maba yaqaano waxa weeyaan annagu waxaan deganaa wadada 150ka waxaanu nahay dad maxaysata waxba ma haysano biyo ma haysano daawo ma haysano fayo dhowr ma haysano muxuu ahaatay dooryaankii cagcagaarnaay unbaa aqladii sidaa ka ah buulashii meelanka joogsay buulashii iyo suuriyaashii isku soo wada uray waxaanu doonaynaa wadada 150 kana in nagala baneeyo muxuu ahaatay waxna nala taro dawladdana waxaan ka codsanaynaa oo dawladda ka codsanaynaa oo wax garadka Soomaaliland aan ka codsanaynaa in la soo eego jidka 150 kaanu nala waa walaalka waa walaalkii waa inankiini waa jiirkiini dadka hoos u eego naasa hablood iyo maanaanan ehelkan iyo arqabkeenu toona tegi maabaanu arag dameeraha iyaguna may gaadhin tagina mayno mana doonayno Faadumo Ismaaciil Muuse Faadumo Riyaad Telefishinka Star TV magaalada Hargeysa.